محكمة جبل كبنادرة ayaa maanta xukun kala duwan ku riday qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dawladda ee lagu eedeeyay in ay galeen musumaasuq ama xatooy xoolo dadweyne halka maxkamada dib xurriyadooda ugu cilisay xubna lagu waayay wax dambi ah gudoomiyaha maxkamada gobolka banaadir saalax cali maxamuud ayaa noo ku dhawaaqay xukunada lagu riday mas'uuliyiinta iyo saraakiisha u xirnaa musumaasuqa waxaana xubna xukunkooda lagu dhawaaqay intooda badan ay ka kala tirsanaayeen wasaaradda maaliyadda shaqada bangiga dhexe iyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxaa sidoo kale xubnaha maxkamada xukunka ku riday ku jira xubno maqanayaal ah oo aan ka soo muuqan maxkamada horteeda intii uu kiiska socday magacyada mas'uuliyiinta iyo howlwadeenada xukunada kala duwan lagu riday ayaa kala ah kow Cabdullaahi Maxamuud Cusable oo ahaa agaasimihii waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda waxay maxkamada ku xukuntay hal sano oo xabsi ah labo Umar Macalin Nuur agaasimo ku xigeenka waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa isna waxa ay maxkamaddu ku xukuntay hal sano oo xarig ah saddex Saabir Xasan Cabdi Nuur madaxa hubinta fiis kordhinta ee waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka ayaa lagu xukumay saddex sano iyo lix bilood oo xarig ah afar Aadan Maxamed Cabdi maamulaha qaadashada fiisaha ee waaxda fiis kordhinta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa lagu waayay dhammaan eedeymihii loo soo jeediyay waxaana maxkamaddu dib ugu celisay xurriyadiisa shan Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim oo ah maqane ahaana madax qaybeedka ruqsad siinta ajaanibta waaxda sharciga ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa lagu xukumay wadar ciqaabeed dhan sagaal sano oo xarig ah sidoo kale waxaa laga joojiyey qabashada xaafis dowladeed si joogto ah lix Cabdiwaxiid Mursal Ibraahim oo maqane ah ahna shaqaale ka tirsan qaybta ruqsad siinta ajaanibta waaxda sharciga ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa isna lagu waayay dhammaan eedeymihii loo haystay waxayna maxkamaddu u celisay xurriyadiisa todoba Cabdullaahi Maxamed Cali oo ah agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa isna lagu waayay qodobada lagu soo eedeeyay waxayna maxkamaddu u celisay xurriyadiisa sideed Maxamed Cabdi Muqtar Cabdiraxmaan oo ah agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa sidoo kale lagu waayay qodobada lagu soo eedeeyay waxayna maxkamaddu u celisay xurriyadiisa sagaal Abuukar Maxamed Cali oo ahaa maamulkii xaafiska canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda laanta garoonka Aadan Cabdi ayaa lagu xukumay wadar ciqaabeed dhan sideed sano oo xabsi ah sidoo kale waxaa laga joojiyey qabashada shaqo dowladeed toban Cabduqaadir Cabdi Socdaal oo isna ahaa qasnajiga qaybta daqliyada ajaanibta ee bangiga dhexe laantiisa garoonka Aadan Cabdi ayaa lagu waayay dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey waxayna maxkamaddu u celisay xurriyadiisa kuyi toban Maxamed Aadan Cabdullaahi ahna maamulka bangiga dhexe laanta garoonka Aadan Cabdi ayaa waxaa lagu xukumay sideed bilood oo xarig ah gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaana sheegay ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamaddu ku riday in ay u furan tahay in ay ka qaadato racfaan si mar kale kiiskooda loogu laabto magaca dadweynaha Soomaaliyeed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maxkamadda gobolka Banaadir qaybta ciqaabta laanta tashiga maanta oo ay taariikhdu tahay 28/9/2023 maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa 3aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 938/2023 kaasoo eedaysanayaal ay ka yihiin kow eedaysanaya Abuukar Maxamed Cali inuu culimo Maxamed Cadow dhashay 3/12/1989 ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud degan degmada Yaaqshi ahaana maamulihii xafiiska canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda laanta garoonka Aadan Cabdi kuna xiran xabsiga dhexe kuna eedaysan qodobada 241/1 lala sii akhriyay 39/1 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 366/1 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 2/3 oo lala akhriyay qodobka 28-aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labo eedaysan Cabduqaadir Cabdi Socdaal ina Maryam Sheekh Abuukar dhashay 1992 ku dhashay xamar degan howlwadaag ahaana qasnajiga bangiga dhexe laanta garoonka Aadan Cabdi ee qaban jiray dakhliga kasoo xirooda wog bermad iyo fiisa kordhinta
كنا حين حبسك الدحيح حمر كنا أيدي سنقضى بدا لا بغل أفرتني كو للآخر يتدبات نيكو للسي أخي صدي سقال فخرجي سكو بعد حرف كي سبا إحيارك أقعب سوماليات إيا قضب كأفراد كنتوني إشانات إيا شرعي قمارين تمالية دقود إيا جمهورية دفدرالك سوماليا إيا قضب كسدح بغل لحدن إيا اللح للآخر يتدبات نيكو سدح بغل لحدن للآخر يتدبات نيكو حيارك أقعب سوماليات إيا قضب كاللبات قدم كلمات فخردي سكوبات يسدحات ولا لا أخي قدم كلمات نسيدات شرعية كورتقة العقد إيا مالجلين تعرق جحسد الجمهورية الفدرالية الصومالية سدح هذه السنة محمد آدم عبد الله إن خطر جامع ياسين للشيء كوسا قال بقول إحدى أفر كل شهر جيسا دقن دقمة دركين لأهانا ما ملاح بنجيجا لحل أنت جرام كأدم عدة كنا حين قيب تدمي بارس السي دي كنا هذه السنة قدم بدل الله بقول فرتني كو لا أخي تدباتني كو لا سي أخي صدق سجل فخرجي سكو بعد حرف كيس باء إحرك أقاب سوماليات إيه قطب كأفراد كونتنيشنات شرعي جمارين تمالية دقود جمهورية الفدرالية الصومالية إيه قطب كسدح بقول لحدني لح لا أخي تدباتني كو سدح بقول لحدن لا أخي تدباتني كو إحرك أقاب سوماليات إيه قطب كلبات فخرجي سكو بعد يسدحات ولا أخي قطب كلباتني سديدات شرعي كورتقة العقد غدا إيه مالجلينتا أرجع جحسد الجمهورية الفدرالية الصومالية حكمك محكمة ده. محكمة ده قبل كبنادير وحي هذه السنة أبوك محمد علي كوه الشقادة بدأ كلاه لا بقول أفرتي كوه لا أخري تدبات إن كوه حركة قاب سوماليات وحين أوجح كنت سدح صنو أو حرقة سدح بقول يلحد لا أخري تدبات إن كوه حركة قاب سوماليات وحين أوجح كنت سدح صنو أو حرقة سدح بقول يلحد إن يلحد لا أخري تدبات إن كوه وحين أوجح كنت لبس صنو أو حرقة وحين كوه كنت ودر عقابات أردن سديد صنو أو حرقة شان محكمة وحي ويدي قضب هذا كلاه صدق يسقى الفقردي سكوبات حرف كي سبا هي قضب كلاهات فقردي سكوبات يسدحات ولا لا أخري كلاهات يسديدات شرعي كورتك على عقد غد يمالجلت أرجع سدا جمهورية الفدرالية الصومالية وحي سوى فصل قضب كبغل يكو ولا لا أخري لا بغل فرتني يكو فقرد كلاهات حركة عقاب الصومالية كجوجي سي هذا سنها قبل شدا شقد ولدات سجوكتها labo waxay eedaysan Cabd Qadir Cabdi Socdal kuwayda dhamaan qodobadii uu ku soo eedeeyay xafiiska xeerlaaliyaha guud kuwaas oo kala ah 2271 iyo kontinishanaad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka labaad faqradiisa koobaad iyo saddexaad oo la akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxayna dib ugu celisay xurriyadiisa saddex eedaysan maxamed aadan abdullahi waxay ku weeydii qodobada kala ah 2471 لا سي أخي صدق سجل فقردي سكو بعد حرف كيس باء حركة عقاب الصوماليات هي قدم كأفراد هي كونتنيشنات شرعية مارين تمالية دقود هي قدم كسدح بقول اللحدة لا أخي تدبات كو سدح بقول اللحدة اللحلة لا أخي تدبات كو حركة عقاب الصوماليات هي قدم كلبات فقردي سكو بعد يلا بعد كو بعد يسدحات ولا لا أخي قدم كلبات نسيدات شرعية كورتقة العقد غدا هي مالجنت أرجع حسد الجمهورية الفدرالية الصومالية waxayna eedaysan maxamed aadan abdullahi ku heshay si waafaqsan qodobka 204 faqradiisa labaad xarafkiisa ja ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 210 iyo 5 faqradiisa koobaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo la akhriyay qodobka 42 faqradiisa afaraad ee xeerka maareynta maaliyadda guud ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxayna ku xukuntay 8 bilood oo xariga xukunkan cid aan ku qancin waxa uu furan raacfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay xukunkan waxa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 8/20 bisha 9/2023 wabillahi tawfiq.